madaxweynaha dalka Mali Ibrahim Bakar Keita ayaa isacsilay saacada kadib markii ciidamada isbedel doonka ay kala wareegeen gurigiisa kadib bilooyin ay ka socdeen banaanbaxyo ballaaran oo hareeyay waddanka Mali, kuwaasoo lagaga soo horjeeda musuqmaasuqa ayaa sidoo kale xaaladda sii xumaanaysay ku jira waddanka Mali. Madaxweyne Keita ayaa meesha ka baxay kadib markii mudaharaadayaal ka soo horjeeda dowladdu ay arbacadii kala kulmeen, halka hogaamiyaasha afkamiga militarina ay sheegay inay samayn doonaan kala guur siyaasadeed ay ku galaan doorasho waqtigeeda dhacda, isla markaasina ah mid macquula. Madaxweyne Keita ayaa ku dhawaaqay go'aankiisa inuu ka dego talada dalka, sidaasina waxa uu ka sheegay telefishinka qaranka waddanka Mali abaara saqdii dhexe, isagoo u muuqda mid daalan isla markaana xidhan maaskarada qalliinka. 27-jirkan ka talin jiray waddanka Mali ayaa sheegay is-asalaadiisa 3 sano kahor waqtigii ugu dambeysay ee dhammaadka, wuxuuna si dhaqsa u gashay. Waxaa sidoo kale caddeeyay kala deystii xukuumaddiisa iyo sidoo kale golaha qaranka waddanka Mali haddii maanta qaybo ka mid ah ciidamadiin ay hubka qaataan isla markaana raba inay soo afjaraan qabashadooda iyo qorshooga. Run ahaantii waxaan haystaa ikhtiyaar, buu yidhi madaxweyne Keita. Waxauna sheegay in la keenay silig militari oo ku yaalla Kati oo bannaanka ka xigta caasimadda Bamako, halkaasi oo isagii ra-iisul wasaaraha waddanka Mali lagu xidhay. Waxaan jecnaan lahaa inaan dhiig la daadin oo si awooda u sii hayo, ayaa yidhi madaxweyne Keita. Waxaan go'aansaday inaan xafiiska iskaga dego. Saacada kadib, askartii ka dambeysay afkamiga oo loogu yeedho guddiga badbaadinta dadka ayaa ka soo muuqday telefishinka dowladda, iyagoo ballan qaaday inay waddanka Mali gelin doonaan xasilooni iyo xaalad deganaansho. Ma jiro wax war oo ka soo baxay hogaamiyaasha mucaaradka waddanka Mali, laakiin maalintii 3-da isbahaysiga M5RFP loosoo gaabiyo ayaa ka dambeeyey mudaharaadka ay dadku sameynayaan isla markaana kaga soo horjeedaan madaxweyne Keita ayaa sidoo kale xukuumaddiisa waxayna marayaan meel aad u fiican isla markaana teegaarada iyo ficilada ay muujinayaan, iyadoo afhayeenka mucaaradku Master Togo uu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters inaysan ahayn afgembi ay balse ay tahay kacdoon caana. Cabdiraxmaan Isaaq, wararka telefishinka Star, Hargeysa.